kowda luuli waa midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed waana guushii halgankii haryayada soomaaliyeed kowda luuli waa madax bannaanidii gobollada koonfureed farxaddan kuma koobna oo keliya maalinta gobollada koonfureed ay xornimadooda ka qaateen gumaystihii talyaaniga balse waxaa barbar socda midnimada iyo wadajirka ku timid midowgii walaalaha gumaystuhu kala irdeeyey habeenkaas waxay ka yidhaahdeen halabuurayaashii soomaaliyeed middani waa astaanta midnimada iyo wadajirka waxaa sidaan ka dhigan caawa oo kale 1906-kii kowda luuli oo ahayd midowgii koonfurta iyo waqooyiga 1906-kii bisha juul 30-keedii 12-kii habeennimo ama 6 saac baa ahayd markii la rabay in calanka xornimadii koonfurtu ay bilaabanto 12-kii markay ay gaadhay habeen barkii bishii 30-kii juun 1906-kii waxaa dhacday heshiiskii talyaaniga iyo united nations ku kala qorteen inuu talyaanigu 10 sano gaarsiiyo xornimo waxayna la dhacday awooddii united nations ku isa siiyey inay soomaaliya ammaanada ugu haysta markaa daqiiqaday dhaaftay guddoomiyihii golaha baarlamaanka oo matalayay madaxweynihii soomaaliyeed aan weli jirinba baa ku dhawaaqay xornimadii dhinaca koonfurta marka daqiiqada kadibna wuxuu ku dhawaaqay israacii waqooyi iyo koonfur taasoo markaa xubnihii labada baarlamaan oo markaa waqtigaa midoobay ay ku ogolaadeen sacabtun iyo istaag dabaaldeg iyo farxaddaanaad arkaysaan kuma koobno oo keliya mid ku timid si fudud waxaase dhiiggooda iyo maalkoodaba u shubay dhallinyaro soomaaliyeed waa maalintii dhibkii aan soo marnay halgankii dheeraa ay dhacday dhimasho badan dadkii xorriyadoonka ahaa dhaawac fara badan dhaqaalo badan uu ku lumay waa maalintii miraheedii ee ummadda soomaaliyeed ay gurteen iyo guud ahaan dadkii halgamayaasha ahaa haddii 26-ka juun 1906-kii ahayd ka nasiib ka nasaar caawa oo kale waa aan midowno maalno hashayna maanteen